taliska ciidamada military ee dalka Mareykanka ee qaarada Afrika ee Afriko ayaa xaqiijiyay dilka hoggaamiye sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab kaasi oo duqeyn lagu dilay bishii hore ee February. Hadalka ka soo baxay taliska military ee Afriko ayaa lagu sheegay in Bashir Maxamed Maxamuud oo afgarashadiisu tahay Bashir Qoorqaab lagu dilay duqeyn uu taliska Afrikom fuliyay. Dhabahaan waxaanu rumaysanahay in Bashir Maxamed Maxamuud loo garan og yahay Bashir Qoorqaab lagu dilay duqeyn uu taliska Afrikom fuliyay, ayuu yidhi afhayeenka taliska Colonel Charles Kearns. Afhayeenka ayaa sheegay in weerarkaasi oo ahaa mid dhanka cirka ah lagu fuliyay magaalada Zaka ee gobolka Jubada Dhexe, wuxuuna tilmaamay in weerarkaasi dhacay 22-kii bishii February ee sanadkani aynu ku guda jirnay 2020-ka, waqtigaasina uu socday baaritaan ku aadan xaqiijinta dhimashadiisa. Dilka hoggaamiyahani ayuu sheegay inay tahay horumar laga gaadhay in meesha laga saaro khatarta ay Afrikaanka iyo Ameerikaanka kala kulmayaan. Argagixisada sida hadalka loo dhigay waxay meesha ka saaraysaa khatarta ay Afrikaanka iyo Ameerikaanka kala kulmaan argagixisada, waxayna dhirbaaxa u tahay cadowga, ayuu Colonel Chris Kranis sheegay. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in dilkani uu suurta geliyay kadib markii ay macluumaad sirdoon ah isdhaafsadeen Soomaaliya iyo Mareykanka. Hoggaamiye Qoorqaab ayaa dhashay sanadkii 1982-kii wuxuuna xiriir dhowla lahaa hoggaanka kooxda Al-Shabaab, waxayna dhimashadiisu saameyn ku yeelatay gudaha, wuxuuna kooxda ka hayay xilka abaanduulaha guud ee Al-Shabaab. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, warka telefishinka Star.